madaxweyne markana soo dhawow ku soo dhawow degmada Bakii mudane madaxweyne waa degmo cod bixiya ah codkeedana lagu yaqaan cod meel wada mara dhinaca kale mudane madaxweyne deegaanka degmada Bakii waa deegaan ballaaran oo isugu jira beerelay oo ah biyo beerelay ay ka soo baxaan khudaarta ugu badan Soomaaliland waa deegaan leh xoolo dhaqato waa deegaan leh macdan fara badan oo buurta Siimoodi mudane madaxweyne haddaad ogeyd maanta waxaa ku soo kordhay xoori iyo dhuure oo dahabkii oo fara badan iyadna laga helay oo soo dhaweynaynaa mar kale degmada Bakii mudane madaxweyne waa degmo taqaana sida abaalka loo gudo xisbigaaga iyo xukuumaddaadana abaal badan uga haysa mashaariicdii horumarineed ee la geliyey beeraha ku yaalla mudane madaxweyne degmada Bakii qiyaastii waxay dhan yihiin 5,000 oo beerood waxaana qiyaastii beerahaasi ay yihiin waxaa ku yaalla meesha webiga webi durdur ah oo ay dadkaasi beerahooda ku dhaqdaan sidaa awgeed mudane madaxweyne Bakii waxaa astaan u ah abaalcelin xukuumadda iyo xisbigaad hogaaminaysana waxay diyaar u yihiin mashaariicdii horumarineed ee xukuumaddaadu ka hirgelisay in mar kale abaalkaasi lagu celiyo oo lagu siiyo maanta mar kale haddaad tahay musharax mudane madaxweyne maanta waxaa halkan ku soo dhaweeyey dadweynaha ballaaran ee degmada Bakii oo aan u kala harin khaasatan dadka deegaanka ayaa maanta aan u kala harin soo dhaweyntaada oo muddadii ay socotayba aan ka seexanin.